Oh.
magura. Gwangiya murti da gundi geduwa magara bayyal gar makhatayyal todi ba gabai wah baka magura wole ka magura wah baka magura wole ka magura wah baka magura wah baka magura wah baka magura wole ka magura wah baka magura wah baka magura. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.